مناسبة بلارن ويكو قلن تبين يوان دفعات دي أفراد يكبح دا جامعة دا حنان وفرق دا مقارا دا دوس مرهب أيا لغو قبتي هولو كا جامعة دا حفلة دو إهد مدسي وين لوسو أغا سمي واحا كسو قيب قلي وسوري حلبانا كترسن قل مدوك مامولو كا عاصمة دا مامولو كا جامعة دا أرداد وحكا براتا جامعة دا حنان ويا برشد قيب هيدا كلا دوان وغو هران مامولاها جامعة دا حنان لان تدر دوس مرهب محمود عبد الله محمد aya munaasabada daafuray isagoo faafayn ka bixiyay heerarkii kala duwanaa ee la soo maray dufcooyin kala duwan oo waxa ka bartay jaamacadda Hanaan oo ka qalin jibinaya caawa dufcooyin kaas oo ay loo tahay farxad gaar ah inay ka koobayeen specialist-yaal kala duwan oo kala ah qaybta umulisooyinka iyo nursing-ka qaybta medical laboratory-ga qaybta medicine and surgery and جامعات فرحد وين عاو وطهاي إن أي كلا سواق قال إن كانوا في الشئ سوتين تعرض لاس يقال إن تبين تود مرة هذه مرة تعرض عن سلة وحنا لنا وما سنتهين وحنا قبل دارنا إن وحقست أو نوم وغضب أما هلا سنان وحقي أنا كثيرة وحنا لنا إن قرر على هذا وحقست أي منصب كيس سنة وحنا لنا هاي نقر على هاو أنا قال الله يوم مرة مامول كا جامعات حنانة دكتور عبد الله حرسي قدوميها قودة جامعة حنان ايا كشيكي قابك ارضا وحكبرتو جامعة حنان لوم ماري سلامركي انا ايكوهل قلان قوبها كل الدوان ايا حنانو سيدو قوبها عافيماتكي ايا جامعة وحان لي هاي محيه هذي ارضا قلن جبينيسا سيدو الاشياء وصدح قروب وصدح سنو وكل قدن صبت وحواي وحي سمينا ايا سبشالتي كل الدوان جامعة ضد قار تضبسنا ديقان اي أي كجرة ما هني نيد عين تضبط سنة أو سبيشالتي اسمين هاي وحلس ودي كرا مركا أرضا حنانو يونيفرسيتي سو ساريش مركا يصوب حان حقيبة متقن هذه دونان يصير أشقي دونان يقبض ده جامعة ده نهايتها مركا عن روا واحد إنن إن لو ده أجو بروسيس ير وان سو مرني أو حديات فانتان أي نقطة أنتم هي هذه واحد أدكو قرطان معنا أردك ماشان كبحي أو تركة for example تدبال سنة ديگان هاي مركو كبحي وحو هايستا معناها إنو سن معناها دول كدعين أو ناقو آن سو أبروج غريني داد بادنو أبروج غريين حنانو هوسبيتال أي لفت قودو أي كالد دفين mid kamid ah ardayda ku qalin jabinay si munaasabad ayaa si qiiro leh uga hadlay wadadii dheereed ee u soo mareen iyo heerka haatan ay joogan maanta aniga waxaan kamid ah dadka 7 sano ilaa 8 sano meesha soo joogay waxyaabaha aan soo bartay waxa way kama soo sheekay kara laakiin waxa way waxaan arkay markii aan imtixaan galay in aan jaamacadda effort ugu bixinay ama kulanka jaamacadda la sheegay inay waxaan leedahay ama mar dhaltay sida caadigaana sida aadigaana waxa leedahay qofku ilaa iyo oo kululaado macnaha ma wax ma noqdo tusaale hadaan u soo qaadanay dahabka oo kaleeto dahabka oo kuwada labisnaa oo qaxoon yahay laakiin waxaa ka horreeya prosesyada oo soo maray waxaa ka mid ah dhalaalin in dab loo expose gareeyay oo soo kululaaday marka ardayda iga dambeeyay tiimkan waxa leeyahay kulaylka ku soo dhiirada si aad sida dahabka kale ugu dhalaashay maskaxdeena u dhalaashay marka xigta tiimka aan la qalin jabay waxaan leeyahay caawa فحد قولي ما تاهي أنا أبقى سوي استغنى وانقلن شبين المحسنتين دمانتين لنكو ده قار كمي ده والدين ته أرده ده ومناسبات ده كسو قيب قلي ايا مهد بلارن اوچي ده معلمين ته كو سو ده داشو اوبت كو ده اني هير كان سو قاران أرده ده ايا دقاتير ته عصوب او مان ته سو بحدي همباليو همباليان لي همباليو aad maan idin kugu hambalyeynaya dadaalkiina guusha aad gaarteen ilaahay haydin si ziyaadiyan leey inta ay weli wax u dhimayeen dhammaantiin waxba idin dhiman hore u sii socda maasha allah kelmadan la ilaahu kariim waxa yiri cabdirsaaq axmed dahab aan la shiilin ma dhalaal u yiri war kulaylka ha la soo maro si qabowga sharafta dhalaalka loogu baxo qolo kasta waxaan ogahay dafcad kale aan waan la socday jaamacadda Hanaano dafcad kasta oo bilowda dad bar ku dhow baa harayay iyagoon gaarin guush yaan la harin ha la dhiirado ha la dadaalo ardadana waxay u tahay horumarka iyo dhiirigelinta waalidiinta danyarta oo aan waxbarashada qaybaheeda kala duwan aasaasiga ka diiwaangelinayo carruurtooda
أقسم أن جودة وسارة عافمات كدور الجبلات كجلم دوج عبد ولي محمد أحمد يوسير دولها وسارة دولها جود مهد حسن شيخ يوسف أيا دن كود ما دش كهلي دكتور كي وجامعة وحاجة أيا وحويان وحل الله كلا الله وحلنا علا ذو الله كلا مرك كويت أنا كوزارة أن وحن مقاتك أن دقف ملك الوحوص وبرتي أما هوي اللي سي حمر جوجتو أما ريرك سي حمر جوجي اللي يدلو سبريب كأديك أما على ذلك كأديك أما قال كعيك كأديك علضة أولية وقران كرنا وحاة تسالو دادك قصوا بحي جامعة هذا دلو سبريب كيا السيدة بلازمة حنانو محوة هاي معتك وزارة عافماتك إليه دهو الله قصو سارو مدويفك لما أنتو لنا عطيادنا داد آتو قيمة بدنا قصوا بحي joogitaanka iyo helitaanka iyo waliba meelo ka baxsan caasimadda in laga helana fursado badan ay ka bixiyeen marka ditoorka iyo fikirki ahaa in tiim caafimaad oo tayo leh oo baraadkadii dhexda uga jira oo isbitaalka gacanta ku haya oo qalabkii muxuu gacanta ku la jira oo muxuu ahaayay waxa la wixii baraadka ay banaanka u aadi lahayeen ama isbitaalka la ka raadi lahayeen jaamacadda ugu dhagan yahay dhabahaantii waa quality la raadinayay waa wixii aan u baahneen in la helo tiim dhameystiran oo agabkaas uu dhameystiran yahay waxa lagu tartamayaa aqoon waxa lagu tartamayaa qalinka waxa lagu tartamayaa gacanta iyo skillka sida wax looga qaban karo waxa laga yaabaa dad badan oo soo qalin jibiyay oo haddana markii loo dhiibay practical waxaan ka shaqeynayaa aan ka shaqeyn karin inay jiraan haddana magac wata qalin jibiyaal laakiin waxaan qirsanahay in fursadaas la siiyay ardada meeshan ka qalin jibinaya kuwii ka horreeyay intaba dadkii halkan ka qalin jibiyay waxaa ka mid ahaa walaalkii liibaan oo caawana fadhiya halkan aniga recommend gareeyay inuu noqdo dufcadii koowaad ee lagu bilaabay jaamacadda meel kalena ma aadi kartid mana aadi sidaan ku yiri halkan aad ku baranaysaa xanaanaad gelaysaa iswareysaan iswareysanay doctor cabdi cabdulle iyo doctor torino ayayna ku timid waxaa laga filayay inay soo saarto jaamacaddan taas ayaan igu dhiirigelisay maantana waa dee mirihii iyo banaanka yaalla shaqaysare oo ummadda u shaqaynaya joogana dhuusan reeb kuwa kalena waa sidoo kale maantana waxaan ka rajaynaynaa haddii aan la yidhaah inaad wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo bulshada intaba tiir dhexaad u noqotaan heerkan inaad soo gaarsiisaan maanta reer galmudug oo dhakhaatiir isku filan runtii ay joogaan vishinkaas waxaan leenahay doctore waa dhagoobay abaalkaas waa ku haynaa anagu reer galmudug ah weliba waxaan caawa codsanayaa waa mahadsantahay keliya haddii la yidhaah hoolka laga bixi maaye guddoomiyaha caasimaduna waa joogaa magaaladuna waa dhismaysaae caawa ha la go-aamiyo doctor cabdi cabdulle meesha lagu magacaabi lahaa magaalada hayweeye waaweyn baa la dhisayaa brojectiyaal badan oo dan guud baa jiri doona waxaan codsanayaa guddoomiyaha iyo maamulka oo dhan inay soo qorsheeyaan meeshii doctorka lagu maamuusi lahaa si magaciisa iyo maalcelintiisu waqti dheerna ay u jirto isla markaasna loogu soo hirto oo dad badan oo dhinaca ganacsiga danaha khaaska u baxay sida doctorka oo kale inay waqti badan geliyaan waxaan kaloo rabaa inaan iyadana si cad wax uga sheego ardadan hadda baxaysa maaha ardadii ka horreysay oo runtii dadka jaamacadda aan ku soo daray taladoodana aan lahaa waxay gaarayaan 7 ilaa 8 baan u malaynaa hadda huursho iyo xeraale waxaa ka shaqeeya tiim ducadii horoo baxday ka mid ah waxaan rabaa inaan idinla wadaago tiimkaas markay imtixaanaadka galayeen hay-adda international oo la yidhaha save the children baa imtixaan ka qaaday arday badan oo kale oo jaamacado kale ka soo baxday bay waxay ahaayeen dadkii ugu sarreeyay oo la qaatay si ku meel gaara haddeer huurshee waxaa ka shaqeeya arda qualified midwife ah qualified nursing ah iyo lab technician oo jaamacaddan ka baxay ha ka baxeena dad la iskaga doortay inay maaragtay si qabiil iyo ku shaqeeyaan maahe waa dad hay-ad international inta imtixaantay lagu qancay waxbarashadooda iyo practicalkooda oo runtii xataa training gaar iyo midna loo sameynay horay shaqada ka galay xogtaasna inaan idinla wadaago si guunda jaamacadda ugu mahadcelinno si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo tiimkan caawa ay habeenkoodii tahay mahadcelinta anugu waxaan rabaa inaan idinkana wax kale idiin dabadhigo
dabcadii in koraysay xog badan kama hayo kulli hadii ay shaqooyin bilaabeen ee dad hawl kar ah oo runtii isbitaalka waa imaada hawla ay iga soo gala dad xanuunsan baan keenaa mar aan wax xanuunsan baan imaada isbitaalka xanaano dadka ugu badan oo adeega noo fuliyo waa ardada meesha wax ka baratay iyo dhakhaatiirta kale oo kaabta hadii caawa shahaadada qaadataan jaamacadda iyo isbitaalka baa ka tiginine si bilaashaad wax ku barateen dadka dalku ka burburay adin kuma jirtaan oo waxbarashada dowladda bixin jirtay hadda booskeedii doctor cabdi iyo tiimkooda ay idiin galay horey shaqaha ka aadinina waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad abaalkii laydin gashay guteen oo isbitaalka hadday noqonayso iyo hadday isbitaalada kale tahayba bal qof walba ugu yaraan aad tajribaysaa inaad laba sano mihnadaada caafimaadka si bilaasha uga faa'iidayso 7 sano free wax linku soo bara ugu yaraan kala bar ama 2 sano inaad bixisaan waqti ah inaad bulshadiina bilaash ugu adeegtaan sidoo kale duqa caasimada dhusmareeb maalin cabdiraxmaan geedo qorow oo ka hadlay xafladda ayaa ardayda ku ammaanay adkaysigooda una mahadceliya maamulka iyo macalimiinta ku soo dadaalay ilaahay wuxuu kalifay caawa inaan soo joogo 3 dafco oo qalin jabinaysa oo dhakhaatiir ah oo dad reer galmudug ah oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo imtixaan kasta oo la galaba maaragtay qaybta koobaad gelaya inaan soo joogay iyadoo dhulkii aan bixinay wax loogu qabtay anigana farxad ayuu tahay doctorkana wuu hambalyeynaa waxaan rabaa inaan iyagana hambalyo iraahdo dhallinyaradan halkan joogta oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira horta hal ogaada oo war waxaa dhameeyay ninkii doctor cabdirsaaq ahaa oo yaray halkan yimid oo ka warbixiyey in maskaxdooda dhalaaliyeen waqti badan la cadaabay hawl badan ay soo mareen ilaa uu markii dambe isbedelay ee uu warkiisii wadi waayey markuu meesha ka tegay aniga la tirkay isbedel kale igu dhashay waxuu asagu isla bedelay macnaha inuu intaas 7 sano ama 6 sano soo socday oo intaas oo dhiba soo maray oo waalidiintii iyo dadkii madaxda ahay caawa loo keenay iyo dadkii isyaqaaneen iyo tiimkii isla qalin jabinayeen ee xafladdan caawa loo qabtay oo macnaheedu yahay waa fasaxantiin dadkana waxaad u qaban kartaan hore u socda taasaa maskaxdiisu isla bedeshay laakiin aniga waxaan isla bedelay ninkaas nin kufaca oo laga yaabo inay ehel yihiin oo dhusmareeba ku dhashay asna ku dhashay oo asna laga yaabo asaga ka xoolo badan yahay kana xoog badan yahay oo ilaa waagii asagu aan waxbaran oo meeshaas dibnad ku dheelayay oo meeshaas fadhiyey oo magaaladaas dhinac ka jooga iyo ninkaas macnaha ilaahay subxaanahu watacaala sida u kala fadilay waxaa la ilaahay dadka khayrka uma kala qariya wuu u kala qabtaa macnaha dad roob meel looga jeedo da-ayo ninaan raacayo awrtiisa ku raraa nina meeshii abaarta ahayd iska fadhiyaa waa la kala xiray kana shaqadii waa laga joojiyey oo naqa ku raaci lahaa kaasna waa loo fasaxa marka waxaad horta ogaataan ilaahay inuu idin fadilay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi dhoore waxa uu sheegay in jaamacadda xanaan ay ka mid tahay jaamacadaha sida gaarka wasaaraddu ula socoto isla markaana ammaanta mudan dhakhaatiirtan oo doctor cabdi cabdulle iyo doctor tarino iyo ay ka mid yihiin ee deegaankan u soo laabtay ee waqtigooda geliyey ee aqoontooda geliyey ee maskaxdooda maalay ee dadkii deegaanka in aqoontooda la dhiso ka shaqeeyey waan u mahad celinaa runtii waxaan idin leenahay hambalyo waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaradda waxbarashada galmudug jaamacaddan waxay u aqoonsan tahay jaamacadaha dadka reer galmudug ay iska leeyihiin oon kor looga keenay markaan sidaas leeyahay hadda